Sì, se vuoi tinte hagega, io la cuocapta, i govol che istario di lan e magara da lì in shopping, portamaha con frede e wadan che iswudan. Kuopkan aya uha soqa van qaab isay chahaliyadda Somaliland ee gobolka Streetland waxana ka soo qayb galay 12 kooxood oo koobkaasi ku hirdamayay. Koobkan ayaa ah kii ugu horreeyay ee laga qabto gobolka Streetland ee ay ka soo qayb galaan kooxo intaas tiradoodu dhan tahay. Waxana ay dhammaantood kooxahaasi ka kala yimaadeen magaalooyinka hoos yimaada gobolkani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka jahiliyadda Somaliland ee gobolka Streetland, Meelood Caananuug, iyo u qaabilsanaha jahiliyaddaasi dhinaca isboortiga Ismaaciil, xubno kale oo iyaguna ku hadlayay afka kooxaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta way bishu tahay 13-ka bishii 8-aad 2019-ka. Waxaan halkan ku furaynaa koobkii samarka ee aan ku soo xirinay. Waxaa koobkan qabtay jaaliyadda Streetland Training Culture Somaliland. Waxaa halkan ila jooga gudoomiyihii jaaliyadda iyo gudoomiyihii sportiga labada koobtan ee kooxda ee muxuu ahaa kala hoggaaminaya labada kooxood. Aad iyo aad u mahadsantihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somaliland iyo gudoomiyaha sportiska Ismaaciil sida noogu cansuubteen koobkan quruxda badan iyo sida noo respect gareeseen aad noogu soo darteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah koobkan waxaan rajaynayaa si nabad ah iyo si fiican oo saa jeclaysateen inuu ku dhammaan doono. Insha Allah waxaan muujin doonaa akhlaaq iyo edab. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkan inaan ku guuleysan doono insha Allah. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdi Naasir, waxaan ahay ninka kooxda NSR FC wata. Waxaan halkan uga aad ugu mahadnaqayaa inaan kasoo qayb galnay koobkan, oo waxaan aad gudoomiyaha sportiga iyo gudoomiyaha jaaliyadda maayeteer Somaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha sportiga, magacayguna waa Ismaaciil. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan kooxaha kasoo qayb gala koobkan sagootinta samarka samarkaab la magac baxay. Waxaan u rajaynayaa kooxdii badisa guul, kooxdii kale laga badiyana dee Roma hal maalin lama dhisin dee. De kul waa soo dhaweynayna, adiga badiyana waa soo dhaweynayna, adiga laga badiyana waa soo dhaweynayaa. Hawlo kalena waa u soo wadna haddii aan la idmo tawaka. Ugu dambeyntiina bilowgii koobka iyo furitaankii waxaa ka hadlay gudoomiyaha jahiliyadda Streetland Maxamed Qushiix. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada dhallinyarada oo dhan, maanta waxaanu qabannay koobkii sagootinta samirka oo ka kooban 6 kooxood oo uu hawl badan geliyey gudoomiyaha sportiska mudane Ismaaciil. Waxaana inoo furmay oo aanu halka kasii wadi doonaa koobkii sagootinta samirka. Waxaa inoo yaalla halka miiska koobab qaaliya oo kooxdii ku guuleysatay iyo biladay ku guuleysata iyo ninka edabta leh iyo ninka iyo gooliyaha ugu wanaagsan ba aanu siin doono. Waxaan rabnaa inaad soo bandhigtaan ciyaar fiican oo edab iyo anshax leh. Labadii kabtanna way joogaan, way ballan qaadi doonaan. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaya Ismaaciil oo xilka in yar hayay oo qabtay koobkii sagootinta samirka. Aad iyo aad baan Ismaaciil kugu mahadnaqayaa. Waxaa inoo soo gabagabobay koobkii samirka Summer Cup. Samarkii baynu sagootinaynay. Haddaan nahay jaaliyadda Somaliland ee gobolka Streetland, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii ka soo qaybgalay koobkan. Reer Mutala, reer Noor Shopping iyo Herli Shopping-ba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta kaliya maaha dunyadu. Koobka waynu qabanaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, horeynu u soconaynaa, jaaliyadda horey u soconaysaa. Waqti badan buu geliyey gudoomiyaha, waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha Ismaaciil oo waqti badan geliyey jaaliyadda oo in yarna xilka hayay. Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay walaal. Xilka Ilaahay uu kugu asturay, waana ka soo baxay xilkaaga. Waxaan u yeedhinaa kabtankii kooxda reer Noor Shopping, Shiinow, soo dhawo walaal. Shiinow wuxuu ku guuleystay ciyaartoygi waa akhlaaqda badnaa ee waa akhlaaqda wanaagsanaa. Waana tiim dhisan Shiine gudoonna aad aad ma sida mahad mahad oo reer Noor Shopping mahad mahad aad ma sida mahad wuxuu ku guuleystay gool dhalintii wareegii socday ee jaaliyadda Soomaaliland qabatay. Aad iyo aad ma sida
Oh.